halkan waa reeb magacaygu waa Hardal Guuleed waxaan rabaa inaan xog idin ka siiyo xaaladda guud ahaan dalka si gaar ah shirka madasha wada tashiga qaran ee maalmahanba madasha xubno ka tirsan ku sugnaa magaalada Muqdisho sidoo kale waxaan idin hayaa xaaladda degmada Xudur ee gobolkaasi Bakool oo markaasi aad u qasan qodobadaas iyo qodobo ay ka mid yihiin dagaal beeleedyo weli ka socda deegaanka ka tirsan gobolada dhexe ee dalka ayaan rabaa inaan markaasi xogta ugu dambeysay aan idin siiyo fadlan subscribe dheh oo kambaleerka furo si aad u heshaan wararka ugu dambeeyay gudaha iyo dibadda. Haddii aan ku bilowno magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho weli waxaa ka soconaya shirka madasha wada tashiga qaran oo uu ka maqan yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madowe. waxaa la xaqiijinayaa in kulamo hor dhac ah magaalada Muqdisho ay ku yeesheen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicaliis Lafta Kareen oo ku sugan magaalada Muqdisho, sidoo kale Axmed Cabdikaari Qorqor madaxweynaha maamulka Galmudug oo isagana ku sugan isla magaalada Muqdisho. waxaa shirar hor dhac ah isku arkay sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir, ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, xubnahaas oo ku jira madasha wada tashiga qaran. madasha waxaa ka maqan oo weli markaasi aan magaalada Muqdisho lagu guuleysan in lagu soo celiyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madowe oo iska diiday gabi ahaanba in muddo kordhin markaasi loo sameeyo madaxda maamulka goboleedyada. waxaana ogol in madaxda maamulka goboleedyada ogol weeyaan in muddo kordhin la sameeyo ka mid ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicaliis Lafta Kareen oo ku sugan magaalada Muqdisho, madaxweynaha maamulka Shabeelle Guudlaawe, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaari Qorqor. inkastoo hadda ay soo baxayeen sida wararkeen hordhacba daawadeed aan ku sheegnay in heshiis siyaasadeed qorqor uu la gelayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u qoor dhiibtay madaxtooyada Soomaaliya. shirka xogaha hordhaca aan helayn waxay sheegayaan in markaasi madaxda maamulka goboleedyada xubnahooda ku sugan magaalada Muqdisho ay soo saaraan go'aanno markaasi ku saabsan waxyaabihii ay ku heshiiyeen iyadoo ay maqan tahay maamulka Jubbaland ee hogaamiye Axmed Maxamed Islaam Axmed Madowe iyo weliba Puntland oo horey u maqnaayeen. tan waxaa la leeyahay waxay ka dhigan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday dariiq ah loo joojin maayo oo ah waxa ugu badan ee aadka looga hadalhayo miisaska siyaasadda lagu jaankooyo ee dalka. horey hadalkaas waxaa ugu dhawaajiyey daawadayaal ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo sheegay in madaxda maamulka goboleedyadu ay soo saari doonaan gebagebada shirka madasha wada tashiga qaran go'aano wax ku ool ah oo taabanaya masiirka dalka. taas waxaa loo fasiray inay tahay loo joojin maayo sida ay sheegayaan falanqeeyaasha ku sugan magaalada Muqdisho. xubnaha maalmihii lasoo dhaafay way ku kulansanaayeen magaalada Muqdisho, waxay diiradda saarayeen waxa laga yeelayo xaalka siyaasadda guud ahaan dalka, si gaar ah in lasoo saaro qodobo ay ku qanci karaan shacabka Soomaaliyeed maadaama muddo dheer la fadhiyey magaalada Muqdisho. waxaa ka maqan Axmed Maxamed Islaam Axmed Madowe waxaa jiray dadaallo xoogan oo lagu doonayay in Axmed Madowe lagu keeno magaalada Muqdisho, hase ahaatee waa lagu guuldareystay oo lama keenin. oo Axmed Madowe waxa uu ku adkeysanayaa in isaga si madax bannaan uu qabsan doono doorasho dadban oo ka dhici doonta magaalada Kismaayo iyo xarunta gobolka Jubbada Hoose. waxaa la sheegay ganacsato oo ka soo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland si gaar ah isku dhow yihiin madaxweynaha maamulkaas Axmed Maxamed Islaam Axmed Madowe inay ku guuldareysteen in magaalada Muqdisho Axmed Madowe la keeno, taas oo soo dedejisay in xubnaha madasha wada tashiga qaran ee kuwooda ku sugan magaalada Muqdisho ee ku haray ay sharar goonigoonah ay yeeshaan laga hadlo xaaladda iyo nooca war saxaafadeed ee la doonayo in lasoo saaro. ilaa hadda go'aano lama soo saarin, laakiin waxaa muuqanaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay xoogga saarayso sidii uu mar dhali lahaa shirka madasha wada tashiga qaran isla markaan soo saari doono qodobo la isku raacsan yahay. dowladda hore waxay isku daayeen madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani, haddana waxaa meesha ka baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madowe. Axmed Madowe waxa uu sheegayaa oo uu diidan yahay muddo kordhin hal sano ah oo maamulada qaarkood aqbaleen, laakiin isaga uu diiday. sidoo kale waxyaabaha uu diiday waxaa ka mid ah shirka uga baxay in iyadoo ay maqan tahay Puntland iyo Qaatoma la gaaro go'aan masiiri ah oo ku saabsan in dalka loo jiheeyo doorasho qof iyo cod ah madaxda maamulka goboleedyada ay qaataan min hal sano, taas oo uu ka biidiiday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madowe.
maalmihii la soo dhaafay madaxda maamulka goboleedyada waxa ayaaba ugu waaweyn ay u joogeen magaalada Muqdisho ayaa in go'aanka la soo saaro isla markaana lagu guuleysto in la keeno magaalada Muqdisho madaxweynaha Jubaland oo hadda ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubaland hoose marka madaxda wada tashiga qaran ku mideysan ee magaalada Muqdisho oo ku sugan saacadii la soo dhaafay kulmo ayay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxana la filayaa inay soo saaraan go'aanno markaas la xiriira in xaaladda guud ahaan dalka inkastoo aan lagu dhirin karin in madaxdu aysan ku dhirin karin sida siyaasiyiinta iyo falanqeyaashu ay sheegayaan in ay soo saaraan go'aan ku saabsan in dalka loo jeheenayo doorasho qof iyo cod ah xaaladda madaxa wada tashi qaranna waa halka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdi Cali Lafta Kareen dhanka kale hadii aynu eegno waxa uu diiday in la aaso xubno nisa ka tirsan oo lagu laayay degmada Abgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose oo diyaari wax garad ayuu kula kulmay magaalada Muqdisho waxana uu sheegay in markaasi weerarka ka dhacay degmada Abgooye ee lagu dilay tarya sare oo nisa ah iyo ilaaladiisa oo markaasi la toogtay ilaa saddex xubnood ah sida la sheegayo aan la aasi doonin ilaa markaasi laga xaqiijiyo cidda rasmiga ah ka dambeysa weerarkaas lafta kareen wuxuu carabka ku dhuftay oo farta ku guday dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadooda in arrintaas ay ka dambeyso welina degmada Abgooye waxaa ka taagan xaalad hubanti la'aan ah waxaana ka soconaya howlgallo lagu doonayo in lagu xaqiijiyo welina meedka sarkaarkaas sare ee nisa ka tirsan ee Koonfur Galbeed u qaabilsan degmada Abgooye lama aasin ehladooda waxay sheegayaan inay u baahan yihiin in markaasi cadaalad ay helaan waxaana madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbadeen in markaasi ay soo fargeliso in cadaalad sarkaarkaas uu helo iyo liba ilaaladiisa ee lagu laayay gudaha degmada Abgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa xigay banaanbaxyo rabshado wata oo dadka deegaanka ay ka carodeen sida weerarkaasi lagu tilmaamay inuu ahaa mid baahlimaha oo uga dhacay gudaha degmada Abgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa arrintaas soo fargeliyay oo u sheegay ehelada ee askartaas la laayay ee Koonfur Galbeed inay heli doonaan cadaalada waxaanu amray in la baaritaan rasmi ah lagu sameeyo in aan la aasin saraakiishaasi meedadkooda oo markaasi la sheegay in baaritaan uu ku bilowday eheladan waxay sheegayaan inay u baahan yihiin inay helaan cadaalad ay ku qanxaan xaaladda degmada Abgooye ee gobolka Shabeellaha Hooseena waa ay degan tahay inkastoo ay socdaan howlgallo la doonayo in lagu xaqiijiyo amniga isla markaana waxaa bilowday baaritaan arrintaas ku saabsan maamulka Koonfur Galbeed aad ayay u tuhmaysaa dowladda federaalka Soomaaliya sida ay sheegayaan xogaha hordhaca ee ilaa iyo hadda la helayo dhinaca hadday aynu eegno gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka iskoorimaadyo ayaa ka dhacay waxa u dhexeeya laba milishiyo beeleed oo ku sugan gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka dagaaladan waxay daba socdaan dagaalo hore qabaailka ugu sareysan oo laba milishiyo beeleed halkaas ugu dhexmaray dadka deegaanka waxay sheegayaan in ugu yaraan shan ruux ay ku geeriyoodeen oo laba dhinaca waxaa la sheegay in gaalkacyo la geeyey tiro dhaawacyaha oo ku waxyeeloobay dagaalkaasi qabaailka salka ku haya ee u dhexeeya laba milishiyo beeleed oo markaasi wada dega gobolka Galgaduud bartamaha dalka maamulka galmudug guli wax war ah ma uusan ka soo saarin laakiin odayaasha wax garadka waxay ku baaqayaan in xal rasmi ah laga gaaro dagaalada qabaailka ku saleysan ay ku soo laalatay galmudug maamulka galmudug ee Axmed Cabdi Kaari Qorqor ayaa lagu eedeenaya inuu ku guul dareystay inuu wax ka qabto dagaalada xargaha furtay ee qabaailka salka ku haya ee u dhaxeeya labada milishiyo beeleed ee ku soo laalatay deegaanka ka tirsan gobolka galgaduud ee bartamaha dalka tan iyo markii yimid xilka madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor waxaa la sheegay inay xargaha ay furteen dagaalada qabaailka ku saleysan ee ka dhacay gobolka Galgaduud iyo waliba gobolka Mudug dhawaan ayay ahayd markii odayaali wax garad ay ku guuleysteen in xal rasmi ah laga gaaro dagaaladaas laakiin wali deegaanka ka tirsan gobolka Galgaduud waxaa ka jira dagaalada qabaailka ku saleysan ee beelaha Soomaaliyeed ee u dhaxeeya dadka dhaawacmay ilaa hadda tiradooda lama cayimin laakiin waxaa la sheegay in magaalada Gaalkacyo la gaarsiiyay tiro dhaawacyaha oo ku waxyeeloobay dagaalkaas qabaailka ku saleysan ee wali ka taagan gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka odayaashii wax garadkan waxay dalbanayaan in la joojiyo dadka deegaanka ayaa cabsi ka muujinaya dagaaladan markaasi soo laalaabtay sidoo kale waxaa jira in goobaha qaarkood dadku ay isaga barakaceen iyo cabsi ka qaba in waxyeelo ba'an ay ka soo gaarto dagaaladaasi qabaailka ku saleysan ee ka jira weli deegaanka ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha dalka maamulka Galmudug dagaalkii ugu dambeeyay ee 24 kii saac ka dhacay gobolka Galgaduud weli wax war ah ma uusan ka soo saarin mana markaasi ay ka hadlin khasaare rasmi ah ee halka ka jira xiriiraha la sameeyay meenina waa ay ka gaabsadeen xudur maamulka xudur ay waa la bedelay waxa halka ka taagan khilaaf xoogan oo magacaabista maamulka oo markaasi ka dhashay golayaasha deegaanka
in la magacaabo iyo in la soo doorto ayaa aad isku hayay waxa arintan ku baxay masuuliyiin ka tirsan maamulka ee Koonfur Galbeed oo ku sugan degmada Xudur waxa la sheegay in maamul cusub loo magacaabay xubnihii kalena halka laga saaray laakiin waxyaabaha la yaab kale ayaa ah in xubnihii maamulka cusub ee loo magacaabay degmada Xudur aan wali xilka la wareegin xubnihii kalena ay xafiisada ay banaayeen ee marnaan xagga awooda hadda ay ka jirto dadka deegaankana arintaas cabsi xoogan ayay ka muujinayaan maamulka Koonfur Galbeed ayaa wada dadaal xoogan oo lagu doonayo in xisada lagu dejiyo xildhibaano baarlamaanka ka tirsan ayaana la filayaa in maalmaha soo aadan ay gaaraan degmada Xudur si ay xal ugu gaaraan khilaafka ka dhashay hanaanka maamul ee degmada Xudur. Degmada Xudur waxay ka mid tahay degmooyinka go'do ay go'doomiyeen kooxda Al-Shabaab muddo dheer waxaana hadda kusoo kordhay ee isqabqabsiga xagga maamulka ah. Wararkaas ayaa ugu weynaa daawadayaal. Tani kulan dambe waxaan aad ugu gudbaa adeersaas iyo nabadgelyo halkan waa raxreeb. Fadlan hadda ku subscribe dheh oo gambaleelka furo si aad u heshaan wararka ugu dambeeyay gudaha iyo dibadda.